maamulka ardayda jaamacadda Job Keya faraceeda magaalada Baladweyne oo ka duuliya xaaladda abaaraha ee ka jira dalka iyo saameynta ka dhalatay ee biyo la'aanta ayaa maanta deeq biyaha waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ah ee abaaraha ku soo xoolo beelay, isla markaana degan duleedka magaalada Baladweyne. Deeq kooban oo lacageed oo qaaran ah oo ardayda iska jareen iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Job Keya faraceeda Baladweyne ayay ku iibiyeen deeqdan biyaha si ay ugu garab istaagaan walaalahooda ay abaaraha saameeyeen ee ku soo barakacay magaalada Baladweyne. Ugu horreyn, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan biyaha ayaa u mahadceliyay maamulka ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Job Keya faraceeda Baladweyne oo si isxilqaan ah u gartay inay walaalahood dhibaataysan caawiyaan. Kaamkan waa kaam ku Tembo, bulshada kaamka ku Tembo ku nool aan ka mid ahay Malyuun Xasan Xuseen aan laydhahaa walaalayaal. Kaamkan ilmaha biyaha soo gaarsiiyay jaamacadda Job Keya waa mahadsan yihiin. Ilmaha jooga oo biyahan soo gaarsiiyay waa mahadsan yihiin. Boqolkiiba boqolkii waxaan sii jeclaanahay inay biyahan loo sii wadaan oo abaar fara badan ay jirto oo dadku oon u baqtiyo oo kuwa dhanaan iyo kuwa macaanbi intaba waaye baahi fara badanana ka jirto, tubo uguma jirto. Maanta way duceeyeen, si fiican ay u duceen, ducadaas Allah u aqbalo. Waa ku mahadsantihiin maadaama abaar ba'an meesha ay ka jirto. Waxaan jeclaan lahayn ina maarta ayda si joogto ah aad noogu keentiin. Waan mahadsantiin ardada jaamacadda biyaha noo keentay, waa ku mahadinaa. Marka haddana wixii Allah u noo soo ganaaga soo qaado waa rabnaa. Qaar ka mid ah madowga ardayda jaamacadda Job Keya ayaa waxa ay sheegeen in lacagahan ay jeebkooda ka soo jareen si ay ugu garab istaagaan walaalahooda ay saameeyeen abaaraha baaxadda leh ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Anagoo ka mid ah ardayda jaamacadda Job Keya ee campuska qaybteeda Baladweyne, waxaan maanta biyo dhaamin soo gaarsiinay laba kaam, kaam Mustaaxo iyo kaam Kutimbo. Dad badan oo boqolaal gaara ayaa ka faa'iidaystay biyahaas. Marka waxaan leenahay dadka kale oo islaamkaana inay soo booqdaan ay kaamkaas, dadkaas abaaru hayaan ay biyo u keenaan. Laba kaam oo kale ah Xasan Qurux iyo kaam Nasteexo, waxaan gaarsiinay maanta biyo. Waxay ahayd wejiga koowaad. Waan u mahad celinayaa ardadii iyo midowgii iyo maamulihii jaamacadda oo ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa inaan sii wadno arintaas. Waxaan kaloon aan dadku boorineynaa walaalaheena reer Baladweyne, khaasatan dadkaan anaga isku levelka nahay oo ardayda jaamacadaha kuwa iskuulada, inay u istaagaan caawinta walaalahooda. $1 oo maanta aad bixisid adiga waxba kaama dhibaayo, laakiin markii laisku daro walaal wuxuu noqonayaa wax weyn oo walaalkaagaas maanta wax tari karo. Wallaahi maanta waxaan soo arkay dad meel qoraxa ku dhibaataysan, wax ay cabaan aasan haysan. Maanta waxaan sameynaa anagoo ah ardayda jaamacadda Job Keya kambaskeeda Baladweyne biidhaaman facekii ugu horreeyay. Laba kaam ayaan kala geynay biyahaas, kaam Nusteexa iyo kaam Xasan Qurux. Dadkaas wallaahi horta qofkii tago oo meeshaas tago unbaa ka sheekeyn kara xaaladooda iyo biyo la'aanta iyo xaaladay ku jiraan. Markaa aragtay kuleylka jiro iyo xitaa meel ay ku nastaan ama ay harsadaan ay laheen. Kasukuwa abaarto, dadku waxay u maleysaa inay baahi badan ka muuqato, inay biyo la'aan baahsan ay jirto. Marka waxaan isdheelahay annaga facebook koowaad waan bilownay, waana sii wada doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta annagoo ah midowga jaamacadda Job Keya qaybteeda Baladweyne, in magaalada Baladweyne aynu gaarsiinay goobaha ay saameysay abaarta baahsan, waxaan geynay laba kaam. Aan geynay maanta biyo dhaaminaha u sameynay in ka badan 300 qoys ayaa ku nooleed labadaas kaam oo u baahnaa in biyo helaan maalin walba ama daily ah inay helaan u baahnaa. Ayaa maanta waxaanu gaarsiinay biyo maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu soo dadaalnay, aan ugu soo shaqeynaynay. Haddaynu nahnay baaxadda jaamacadda Job Keya qaybteeda Baladweyne, marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ka badan inaan geyno mar kaleento, dhowr jeer inaan ku laabano meelaha kaleento, sidoo kaleento ayagana daran kaamamka iyo baadiyaha. Biyo bis uma baahnay, raashin u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan biyo iyo raashin inaan iskugu darno. Maamulka jaamacadda Job Keya faraceeda magaalada Baladweyne uu hogaaminayo maamulaha guud ee jaamacadda Ustaad Mustafa Rashiid ayaa mar walba u taagan inay ka qayb qaataan xaaladaha kala duwan ee ku soo kordha deegaanka, sida xaaladaha abaaraha, biyo baxada, iyo weliba sidoo kale xaalad kasta oo deegaanka ku soo kordha oo u baahan
إن لو جرمي دتك ديجانك عبد الشكور محمد حسن جبل تي في بردوينة شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموينك انترنتك يكارك كو هذا الكيادهيك أنفع بلاس حرما دا عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لغدهي أفر بقولو إمبي إيه طبان دقيقو أو كو هذا الكيادهيه حالك حرما دا بوينت فايف كان لغدهي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه صوتون دقيقو أو كو هذا الكيادهيه xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dhab boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha